haddaba anigoo askariya aadan waxaa idin soo gudbin doonaa barnaamijka aan igu talagalnay oo ahaa imaanshaha madaxweynaha jabuuti magaalada minneapolis ee gobolka minnesota iyadoo madaxweynaha jabuuti ay si aad u soo dhaweeyeen jaaliyadda soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer jabuuti barnaamijka aan idinka diyaariyey waa kan ee daawasho
mid kalena anigu markii aan isagu titagay ee aan soo arkay ee aan kalgacayl iga batay een xafladihii tagay baan aniga igu soo dhacday. Waxaan ihi hambalyi aan u jeediyey bulshada reer Jabuute oo raaliya dakhil huudiya damarjoog afarta jahaba nabadda ku joogta jiidoodii ku nool. Hambalyi aan u jeediyey bulshada reer Jabuute cartiya weeca iyo khandiya cali sabeex jasiiradaha jiidaha masqaliyo sirtirada la wadaga. Markii aan la jalbeebteen kalgacal jirka iyo laabtayda ugu jira aan u joogteeyey aan u jeediyey jabashada aanu qabo jaandhee jaanqaadayso cod dheero Jabuuti dhex jibaah geestaan jallaacaba guryaan laga jeexo jahadiisu ka habaabay jidkaan mari jiray shudhiiba gaadhigii shimbaco jeediyo marshadii kama jari xorriyadda la jantiyo horumarka jira dalkaa looga jeeday dekedaha jooga dheere maraakiibta joogta dunida u kale jeedo agteedaan joogsado farxad baan la jubooday shuuqna waan celin waay. Mashruuciyada jaad kastaba waxaa daba jooga jaangooyada dhiga Ismaaciil Juharado jiilkii hore iyo dhallinta hadda joogtaaba wada jecelyiin ha jiro ha joogan jawaabtoodu taa nabadgelyo nabadgelyo. bismillahi raxmaani raxiim jaale madaxweyne Ismaaciil Cumar Gale waan ku salaamaynaa waanu kusoo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta North America ama reer Minneapolis simple waxaan qaadi doonaa heeso ammaan iyo waxqabad ah kuwaas oo ka turjumaya Soomaali qorshe laxanka waa Legend Axmed Cali Cigaal waxaa idin qaadaya fanaaniinta Umulkhayr fanaanadaas oo gabar cid macaan oo reer Jabuuti gabadha ku xigta Allahu naxariisto Cumar Dhuule Cali baa dhalay Sahre Cumar Dhuule gabadha ku xigta Raxma Cali Raxma Rose fanaanad qaran gabadhaan ku xigta waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere laba lejen oo Soomaaliyeed ayaa iska dhalay Aamin Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan Dheere. Waxaa ku xiga fanaanka Cabdiris Khadar El Kacse isagana sacabka fanaankii Dalmaryare Maxamed Cali Aalto jaale madaxweyne fanaankan Cabdiyare waa nin reer Jabuutiya fanaanka Cabdirashiid Killer iyo anigoo magacayga la yihahda Cabdicasiis kana ah qayb ka mid a fanaaniinta Cabdicasiis baa magacayga la yihahdaa. Thank you.
wadashiyo halbulaha ruux ku yahay waxaanu nahay hayf qure شير وغلشيو حلبولها روح قيا وحالنا هاي هاي قوري امباليو تنا يا قدور امباليو امباليو تنا يا قدور امباليو هاوشي قدكو ان مدعي وغالوات حراتيو جابوتي اور مركاني adano hagar baxo waxa libaanay niba damaantood wada hagaajisay ambaliyo tanaga gudoon ambaliyo ambaliyo tanaga gudoon ambaliyo hawshi dadku ku imaday waal waad aratayo jabuuti hor markaaday Aushi dadku imaday waalwaad aratayo jabuuti hor markaaday Soomaalida u heli soo runti waad u heelan tahay inay nabad kiisadaana ay nabad wada helaan Soomaalida u heli soo runti waadu heelan tahay inay nabad kiisadaana ay nabad wada helaan waadu heelan tahay inay nabad kiisadaana
Jabuta
kaybu ciiray awoodaydii yaraatay idnaba iguma halayne adaa gurmadii ahaa jabuuta adiga gurmadii ahaa jabuuta kaygu ciiray awoodaydii yaraatay idnaba iguma halayne adaa gurmadii ahaa jabuuta adiga gurmadii ahaa jabuuta adaaniga daali waana adaa ixiga adduunka adiga ila ooyayo dhibkayga ka urxuma jabuuta oo dhibkayga ka urxuma jabuuta adaaniga daali waana adaa ixiga adduunka wayadaa ila ooyayo dhibkayga ka urxuma jabuuta oo dhibkayga ka urxuma jabuuta
حدي إنك حماتو دبا إيغو سائدي إلى إذن كي أهو أهو قرن كفانو جبوتاي ويا أهو قرن كفانو جبوتاي أحوكي أن دقال ببيو أن أرق أولادو أهو أنك سنور أدون كنا أعسيلي شبوتاي ويا دون كنا أعسيلي شبوتاي أهو كي أن دقال ببيو أن أرق أولادو أهو أرنك سنورو أدون كنا أعسيلي شبوتاي ويا دون كنا أعسيلي شبوتاي أهو دين عيقة تاغن وأهو مرنا نلدوفن أهو أرك يا عروشة وقادة إن أنكو هايستو شبوتا وقادة إن أنكو هايستو شبوتا أهو دين عيقة تاغن وأهو مرنا نلدوفن أهو أرك يا عروشة وقادة إن أنكو هايستو شبوتا وقادة إن أنكو هايستو شبوتا أدعى أرشو فكي إلى إيه سهي إسماعيلو كرسيا إلا أبيت كابهاي إسماعيل إلا أبيت كابهاي إسماعيل أقا أرشو فنكي إلا إيه سهي إلا أبيت كابهاي إسماعيل إلا أبيت كابهاي إسماعيل أي سلام ما يعني وغير هدان سير مويدي سي ما هاريكو أي سلام ما يعني وغير وحدي لسمن تهي سرو ذا ضروره اي وادا صفتيرون سحر دول الوراك سيدا يعني قيلة تهي وحدي لسمن تهي سرو ذا ضروره اي وادا صفتيرون سحر دول الوراك We'll be right back.
هداك بوطة سوية سبولي جهزت تحوي ذي أوغي ساداش سغي تري جعلكيكو سغي بري أني غانا يساغيو سهوية درادة سمركي ستولو غي ساداش سغي تري جعلكيكو سغي بري Money he shall be your na'am, cash shall be
سجل داها غوستيو وقال سودو لا ماي مانكا ديرتي بحايو وبا حودي لا عاي تلسني شبوتاي ديغان كي قروح داي ديبشركيو مسكين كيو دنيرتي دكورياي بلد لغودا ووبو نفتا لغودا بيباي ديرسي يحيغاليو تكسر دحانتا بياي دغل لغوبت باديو تربي نحب كعلياي ديوان كي دقان كيو روغي دينتو نجيداي نرول دي رماليو ترمنا بدي تالاي dal sanay jabuutay dhulu doog qariyo dhixidaya calaantiyo ubax daraya muusiyo haradaad ku buuxshiyo xareed lagu durdurtiyo dalawada irmaaniyo dibi geysa weyniyo deeradiya cawshiyo duurjoogta oo idil midbada halka muuqdo badi loo dalxiisay dal wanaag taliyo dunida iyo jaarkaba dabacsani hufnaaniyo daacada iyo hubsiimiyo samakula din jiraatay rabi darajo kugu yeel rabi darajo kugu yeel dadka reer Jabuuto waxa doogsataa qurux isha daawataa badi naxariista dihata markuu roobku kugu do'o ee dakhil ilaa obakh dareemada ku taaliyo daaqii ka soo baxay xooluhu ku dararaan waxa doogsataa qurux isha daawataa badi naxariista dihata dagaalada dhulkiino maye subax ku daato haysto horki taabto damarsama ku hooro aro hor ku daayo bushcaraala diiqo miiraala dumayo mihigan ka daalo fadad biyo duduuciyo waqalda ha goostiyo sagal soo dulaamiyo gudgudu habeen dumay daran dooritumayo daadkii xareedii dhulka meesha dooxiyo laagaha durdurayaan dadka reer Jabuuto waxa doogsataa qurux lagu eegma daraaraa isha daawataa badi naxariista dihata dagaalada dhulkiino casar gaaban dabeedii damalada korkoodii shimbiraha dawaafa raxan raxan u duuleen dadka reer Jabuuto waxa doogsataa qurux lagu eegma daraaraa isha daawataa badi naxariista dihata carta buura daahiyo daruuraha cirka oo gala dhulka badi daboolo qoraxdii dahaadho nuurkeedii daahnaa daldaloolka caadkii dusay falaadhaha ku diiso dusay oo ka baxayo roobkii darooriyo ku lug daray biyaha oo ubaxii dilaaciyo dhulka doogi sii yiil markuu wada degeen shaw gobonnimadu waa door iyo deeq ilaahoo daayinkeennu bixiye dadka reer Jabuuto soo matiid hal doorkii dunta boqorka qaatee milgihii iyo dadaalkii iyo dadnimada iyo sharaftaba loo daba fadhiistiyo dad samaa ku caano duqay iyo ugaas loo xeer iyo dastuur loo daw iyo garqaato daacadnimo ku caano runta aan ka dadino dabka ka cabaqtiiyo deeq iyo waxsiin loo aan dayrin badanko martidooda dibadiiyo kaga iman duleedko magantooda daysto dirarti iyo colaadaha ku dagaala libinto cidi aanay dagi karin dal sanay Jabuutay rabi darajo kuu yeel duugaaga taageer kaa dhowr dabayliyo duufaano kugu dhaca kaa celi duruufaha cudurrada dilaaciyo daacuunku kuma helo qaraxyada wax dile iyo qori kaa dayaamiyo qiiq iyo dagaaliyo qaar madaxa duubtiyo argagixisa kaa diday cadowgaana kuu dagan halkaasay maasada ku dhammaataa waa mahad asalaamu calaykum waxaa caawa sharafii ah farxad aada u weynii ah aad iyo aad inaan ismaaciil cumar geelle ku soo dhaweeyo mikrofoonka ismaaciil cumar geelle ku soo dhawow ismaaciil soo dhawow ku soo dhawow minnesota waxa hortaada joogaa waxba yaan lagu qarin waa shantii soomaaliyeed baa hortaada taagan saasaanu meel kastana u wada taagannahay saasa mid qura waliba noolagu yaqaana hal magac baa noolagu yeedhaa waxaan ku leeyahay ismaaciil waqtigu wuu sunsumayaa midna waa la sugayaa soo jira ma noole qarni waliba wuu socon safna wuu ka daba dhalan hadba kooda sare kaca waxaa sahayda uga taga kii hor uu sagootiyey dadka seexda mooye
sinjige awow iyo sumadaasa noolan ya salaam ya salaam ya salaam hambaliyo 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 aad baad maadsan wa xilli dambe inaan waxa la yeeu marti qaaday inaan barnaamijkan caawa aan soo gabagabeeyo alxamdulillah as-salaatu was-salaamu calaa rasuuliillaahi sallallaahu calayhi wasallam walaalayaal waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jaaliyadda iyo ama guddida guddiga soo qabanqaabiyey xafladani milgaha iyo maamuuska leh ayaan horta u jeedinayaa mahad iyo hambalyo iyo kalgac ummadda intaa leegi halkaa isugu timiday aan ka faa'iidaysto inaan magaca dowladda iyo xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti aan idinku salaamo in aan idin sheego sida aan idin qadarinayno inta Jabuuti ka socota iyo inta Soomaaliya ka socota inaan ummadba halkan joogta lana yidhi ummaddii caafimaadka qabtayna waan u jeednaa oo waddankana qadarin iyo sharaf ku leh dadkii ay ka soo yimaadeenna ka war haya ayaan idin haysana halkaa inaad dee ka sii wadaano hadeer buu halkan nin ka yidhi Israel waxay dalkan ku leedahay loobi culus oo dadkeeda ayaa halkani ku leh power iyo lobbying we are win oo dowladdooda ayay uga faa'iideeyaan bulshada runtii weeyaan walida inagu halkaa maanaa gaadhina laakiin waxaan leeyahay dowladda Mareykankana inaan iyadana mahad ku celinno maxaa yeelay ummad dhibaataysan oo yacni waddankoogii balaayo ka gashay soo dhaweeyey taakuleeyey waxbaraya fursado badan siiyey sidii dadkii horeba ay loogu bixiyey waddankan land of opportunities yacni fursadaha ay ka faa'iideystaan wararka aan haynayna waxa weeyaan warar wanaagsan oo jiilkan cusub inuu waxbarashada aad ugu fiican yahay haweenkuna gaar ahaan iyaguna inay si fiican ay wax u bartaan ayaan taasina faa'iidada ay iyagu leeyihiin ama ay ka helayaan waxa ka sokow ummaddii iyo dalkii aad ka timaadeen bay ayay iyaduna si dadban ayaa faa'iido weyn inay uga helayaan garanayn waxa aad yacni igu tidhaahdeen anigu wax aan taray oon ku faanayay maba jiraba haba yaraatee maxaa yeelay maxaa yeeli lahaydeen idinku haddii aad halkayga joogtaan inta in ka badan baad samayn kari lahaydeen baan u malayn itaal maahina niyadda iyo qalbiga iyo waajib ku saaran maxaad waqtigaa baad joogtay maxaad tiri maxaad u tiri ummaddaa baaba'aysay maxaad u qabatay waxa la isweydiin doono weyn taariikh hadday tahay iyo xagga ilaahay hadday tahay labada marka waajib baad gudanaysaa ayay aniga iga ahayd iga tahay inaan iminka haddii
يعني أودي ذا أما إتال كذا أنا هنا أنا أنت أكبدين لهم بان ملينا Somalia maanta ayay ugu wanaagsan tahay baan u maleynayna ugu nasiib wanaagsan international community guna inteeda badan ka sii jeeday inay soo jeesatay baan noo muuqata saansaanyadaasina waxa keenay sumuudka ayaa keenay ummadda dhibaataysan ku adkaysanaysa inay ka baxdo meeshaas godka inay ka baxdo oo karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dalkeegii iyo midnimadeedii intaba ay soo ceshato dee dadku mid baase anigu aan odhanayaa ama dardaar baan aan ka dhigaa mise canaan baan ka dhigaa mise waxaan ka dhigaa ma garanaysaa ay dubaabo ayaan ka dhigaa waxa muuqda oo iniguba aada wada garanaysaan gebigiin in qabiil iyo qaran meel ayna wada joogsan karin kolka in qaranka ilaan dadka kale een la kulmaynaayo adduunyada waxay noodhanayaan dadkani South Sudan ayaan shalay la sheekaysanayay ninka madaxweynaha imsa qolaatihiin baan idhaho shan iyo lixdan buuj shan iyo lixdan qolo oo shan iyo lixdan afku kala hadashaanahay laba group baxr alghazaal iyo qoladan ekwateerka laysku yidhaahday juba hareereyga degan labada gruubba afar afar ama shan shan af mid ahaatee isku afgarta buu yidhi inta kale nin walba waxa weeyaan buu yidhi afkiisa iyo diintiisa iyo ma garanaysaa lahjadihiisu leeyi dee su-aal baa kolkaala nagu soo celinaya u laleeyahay dadkani af mid ahaatale diin mid ahaatale madhab mid ahaatale yacni waa sidee maxaa maxaa dhex yaalan odhanaya wax kaloon odhan karnay ma jiro laakiin kulka dibadda usoo baxdaan intiina diasporagana waxbaa laynagu xantaan ii sheeg halkani baad ayaad qabiilka ka khayr khayr waxaad waddanka u diraysaan haddii aad kii dad baaba'ayba dul joogo oo leh intan anigaa leh ka eriya kan ka kaxeeya warqarankii baaba la raadinayaay maxaa qofkani walaalkaaya aad u sheeganaysaa idinku inaad tidhaahdaan maan jecelna idinku inaad tidhaahdaan ayaan jecelna annagu dadaalkeennu waxa weeyaan maxaa la yidhaaha dusha inaan ka ilaalino in aan soomaalida wixii aan ku odhanayna ku nidhahno waxa ay na weydiiyaan ay nagu yacni noo tilmaamaan ay wax ka kharriban yihiin inay noo tilmaamaan oon sheegno shalay waan sheegay shalay wasiirku haddeer buu ii sheegayey waxaan idhi soomaaliya maanta waxay doonaysaa wixii ballan loo qaaday waxaa la yidhi saddex bilyan oo dollar baa la idin siiyaa la yidhi aawe nin arkay maad leedihi maya markaa dee waddanka inta la dhisayo xoolaa lagu dhisaa United Nation wixii ay xafiis lahayd oo dhan Nairobi bay iskala fadhisa xitaa hawadii meesha laga maamuleeyey waxaa laga dhigay Nairobi dee sidee buu dalku u lugihiisa iskugu taagayaa haddii
aanan maaliyadeedii iyo maskaxdeedii iyo dadaalkeedii aanan la nala gelin ma suuroobiso annaga iyo shabaab unbaa isdaba midaysanay xabad baan dilay ana xabad baan dilay sida toban buu dilay ana labaatan baan dilay dee waa soomaaliyan waxaan leynayna maaha marka waxa inaan raadinno wixii naga maqan aan edeb ku raadinno maanta waa lanoo soo jeedaa innagu uunu yahayna inaan hadal mid ahata yeelano waddanka ka horeeya wax walba waddanka yaa ka horeeya bismihiisaa ka horeeya kakabkiisaa ka horeeya ururintiisaa ka horeysa qarankaasina haddii qabiilka laga reebo ilaahay baa basii gartay oo halkaa idinku abuuray af mid ahatana ini yaal hadduu doonay toban af buu iniga dhigi laha inigaba laakiin wuu idiin eexday wuu idiin eexday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin de inaad tiraahdaano ya aad iska dhigtaan anaa reer qansaxaya anaa reer roobla oo yacni qarankii soomaaliyeed waa kan animateerkiinni haddeertoore wuxuu lahaa waxaan ku barbaarnay annagu soomaali mida oo adag runtaa wey soo celinday imikaan soo celinna aan soo celinay aan dadaalna aan dadaalna waan karaynaay aan dadaalna waxaan ilaahay ka baryayaa inaan dhowaan aragno cizigii iyo sharaftii iyo magaaladii iyo magaalooyinkii iyo beerihii iyo magaranaysaa ee quruxdoodii berigan aan siyaarada u tegi jirnay xusuusda yar yarkan ma garanayaan iyagoo dhul burburay unbay arkeen ya dhul quruxdii baan yaa jiray odaygii sheekh baan ka maqlayay habeen telefisyoonka ahaa shame on you soomaaliyey shame on you bula sooma kolka yacni tuulada ugu yar ayaan deganaan jiray buu jiray halkaas yaa boost bay lahayd buri boost oo waraaqadaha lanooga soo diro yurub iyo dhulka carabta tuuladaa yar buu nagu soo gaadhi jiray buu iminkana awoodda kolku nidaam ku jiro kolkaa sidaa wey nidaam la-aantuna waa waxa ay dadka iminka dee aad ka timaadeen ay ku nool yihiin nin waliba inuu aqalkiisi u hoyanayo iyo in kale ilaahay baa dariiq baa lagu sugayaa makhaayad baa lagu sugayaa gaadhi baa lala garab galaya wax lagu dilayana la garan maayo waa masiiba cadiima ayaa miyaa jirta meesha waxay doonaan ha sameeyaan aanaisa mar labaad aad baad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaa ku dhammaatay xafladii loogu talagalay madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo kan reer Jabuuti ay caawa ugu talagaleen xaflad aad iyo aad u badan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxuu ka hadlay dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed wuxuuna Ilaahay ugu baryay inuu ka barqaado Umulkheyr oo ka mid ah fanaaniinta reer Jabuuti ee jooga gobolka Minnesota maxaad dareemaysaa caawa shucuur weyn baan dareemayaa madaxweyneheen in jacaylka uu qabo ayaan dareemayaa waa soo dhaweynna madaxweyneheen soo u aragtaa madaxweynaha inuu yimaado gobolka Minnesota wallaahi si waxaan u arkaa farxad weyn yacni dadka ayay xoog mabsuud yihiin baan arkayaa maasha allah baan leh waxaa ila taagan fanaaniinta gobolka Minnesota kuwooda ugu caansan iyagoo caawa halka ku soo bandhigay heese aada u fara badan maxaa dareemaysaa caawa waxaan dareemaynaa farxad aad u weyn waxaanu soo xasuusanay xornimadii waddankeenna madaxweyneheenna madaxweynaha Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha East Africa waxaan leenahay walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele soo dhowow gacmo furan caawa
كلنا انت كبدن كو غربخ كرنا جعلان لين ابا كان باشا ما تغانا دد اوغيه حنبلي حنبلي انو لين مدحوينها جيبوتي اسماعيل عمر قيله يلو مدحوينين كلا سومايلو ايمانيو اد بانو فرحسنا عي شعورتين وي كحسنت هي اد بادي سلامي محضر مساء والله مدحوينها جيبوتي اسماعيل عمر قيله وانو حنبلين يدمان بلشوين جيبوتي مره بقرب تاغن امدودا ولالا سومالييت waxaan kalo halkan isugu soo baxay dad badan oo Soomaaliyeed waan u hambalyeynaa Jabuuti hadaba halka waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka aan ka diyaariyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waan anigu ah Zakariya Aadan waxaan idin leeyahay sida iyo nabadgelyo